Jo, faamilkii faamilkii isku dirtahay, ninkii qolku xiratay hooyadiisa aabihiisa ku dirtahay, waxyaabo badanaa maqalnay oo ku saabsan xaas ku saabsan la dhahayo. Waxaa la dhahaa ninkii uu isku dirtay oo faamilkii ku dirtay, oo waxay noqotay kaligeed meel kusoo xiratay, ninkii way sixratay la dhahayo. Maanta waxaan rabaa inaan sheego gabar oo unique ah, ka duwan dadkaas dhan la sheegi jiray, ka duwan. Aan rabaa inaan idiin la wadaago runtii oo aad u qiimo badan. Waxaa jiray gabar oo aad u soo tarbiyeysan, oo la soo tarbiyeyey kheyr Allah siiyo, dabcan nin wanaagsana asina guursaday. Ninka wuxuu ahaa nin injineer ahay oo wax bartay, oo kalaaskiis dadka ugu sarreeya ka mid ahay oo ahaa. Waxaa dhacday marka maalin uu safar soo galay, waxaa la siiyey ijaaza, la siiyey training meel loogu dayay. Waxaa la yiri 3 usbuuc aad maqnaaneysaa oo waddan kale aadaysaa, matalan wadamada Yurub kamid mid kamid ah loo diray. Waxaa la yiri waddankaas training ahaan u aadaysaa lagu yiri. Okay, sidiyo marka ninkii ku yiri xaaskiisa u yimid, xaaskiisa waxay ku tiri marka halkee aadaysaa, meeshaas aan aadaa training u aadaa buu yiri. Okay, wadahay mara ay tiri xaaskiisa. Marka wax badan ay ninka ka dareentay oo dhinaca hooyadiis ku saabsan, hal hooyo keliya uu qabay oo hooyadiis ku saabsan ay ka dareentay, xoogo gaabis inuu jiro ay ka dareentay. Waxay ku tiri marka hooyo iyo ma la soo hadashay, kulli may dadkan waa soo salaamay, waa soo macsalaamay, waaye wuu iska baxay mataarku aaday. Markii uu airport tagay uu soo waa baxay, uu ka qabay telefoonku, waa baxay, macsalaama, hay macsalaama ay tiri. Ninku wuu baxay waddankii Yurub uu aaday oo trainingku uu ka degay. Markuu dayay kadib, xaaskiisii waa telefoon uu soo diray kama qabanin, whatsapp ku soo waca ama risaal u soo qoraa kama soo jawaabayso. Wuu wacay, wuu wacay, wuu wacay ilaa ninkii waa wareeray. Markada markii qaban weysay oo maalin dhowra waa telefoon, ayuu okay, waa kusoo waca, ma telefoonka qabatid, ma uma jawaabiso, way furayso, uma jawaabis, ma aqrinayso. Hooyadeed uu soo wacay marka, wuxuu yiri hooyo, gabadhii ka waran oo iyadoo fiyoban kasoo tegeysay, waxu jiraan telefoonkiiga ma qabanaysa, ma caafimaad qabtaa, wax maa ka hadlaysan, say tahay. Markaasi waxay tiri waa ma garanaa, koli wanaaga ku ogaay ana u tagaa soo ziyaarana. Hooyadii gurigii imaatay waxay tiri xaajigaas aad ma fiican tahaa, xaajiga ku soo wacaay. Ho, okay, ha iga qabat, u sheeg, iga qabuu ku yiri, hayay tiri anaa ka qaban doona, insha Allah, wax dhib ma lahan. Waa baxday marka maamadii iska baxday, ninkii wuu soo wac, xaajidii soo wac, kama qabanin haddana, waa soo wac kama qaban. Hooyadeedu ku celiyey, hooyadeedu wuxuu ku yiri hooyo, gabadhii ka war, gabadhu waa nabad qabtaa, iyadu fiyo tegi, waan u sheegay inay telefoon kaa qabato, waa ka qabanahay. Wuu tiri makaa qabanin, may igama qabanin, ma garanayo. Wiilkii gabadhu way fiyowdahay, laakiin wax ka halaysa sababti uu qabays ma garanayo, laakiin waa u sheegay, way kaa qaban doontaa, ku celcelin, iska mashquulsan tahay, laga yaabaa. Ninkii subaxii, duhurkii, casirkii, maqribkii, cishii, telefoonka xataa wuu la seexana. Training oo 3 usbuuc loo diray, 5 maalmood wuu maqnaan waaye, telefoonka hal maalin kamaysan qabanin. Ninkii isla markii tigidku soo qaatay uu soo jirtay, asigoo yaaban uu soo noqday, gaarigii soo qaatay, albaab guriga kasoo degay, gurigii xataa risaal uu soo qoray, wuxuu ku yiri waa soo socday aniga, risaal uu soo qoray waa soo socday, meeshare waa imaana. Gabadhii maadaama uu sheegay, waxay samaysay marka iidana waa isdiyaarisay, cunugii yariiska ee dhashayna way diyaarisay, labadaba way diyaarisay. Waxaa dhacay ninkiiyaa imaaday asigoo walwalsan, albaabku soo gargaraacay, waa laga furay. Markii laga furay, wuxuu arkay gabar qusleyso oo diyaar ah, faraxsan, iyo cunug yariiska ahaay oo faraxsan, gabar yar uu qabay oo faraxsan uu arkay. Maxaa dhacay markaa ninkii asigoo yaaba, war maxaa kuu dhaca, soo dhaca, gabadhiisaraa kusoo dhata, baaba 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 ay tiri, waa ku dhegtay gabadhii, maamadii ku dhegtay, wiilkii aabihii ku dhegtay, waa salaantay. Wiilkii wuu yaabay, marka wuxuu yiri ayuu okay. Markaasay tiri ha xabiibi, everything okay, oo maxaa jiro. Marka wuxuu wacay telefoonkaaga, waa kan telefoonka meeq maran kusoo wacay, inta maran kusoo wacay, fiir, waa furtay, 100 waa ka badantahay, 100 risaal waa ka badantahay, 100-kaa risaal aan kusoo qoray, igama waa kusoo igama soo jawaab, maxay igu sameyn weysay. Markaas tiri mii soo wacday, haa, wuxuu yiri xataa hooyadaa waa soo wacay. Markaas hal su-aal weydiisay, waxay ku tiri hooyadaa ma soo wacday. Ninkii uu aamus marka wuxuu yiri haa, maya ma garanay, haa, maya ma garanay. Markaas waxay ku tiri sa anaga naaga walwalsan tihid, oo naaga walwalsa 5 maalm naaga walwashay, qof waxaa jiro saas kaaga walwalaya maalin walba jiro, qofkaas 100 marna waa kula hadlay, waa kaala hadlay. Waxaan ku dhahay qoftaas xaqeeda sii, iidaa kusoo korisay intaan kula seekeysay, si kasta waa kuu sheegay ninkeyga, hooyadaa waxaan ku dhahay ka ducayso, la xiriir. Laakiin haye ay dhahday hooyadaa ma xiriirisid, telefoon uma dirtid, iidaa kusoo wacdo, kama qabatid,
si kastaan kula hadlo oo ku fahamsiin waayo. Waxaan go'aansaday marka the best way oon cashir kugu sheegi karo hooyada inaa baahri u noqotid inay tan tahay. Shan maalmood ayaa naga walwashay oo maxaa dhahay oo u dulqaadan weysay hooyada intaas maalin ay kusoo wacdane waa ka qaban weysay. Isla markii waxay usoo bixisay marka furihii gaarigii usoo bixisay waxay ku tiri orod jannadaada waa tan orod kasoo ducayso. Ninkii wuxuu sameeyey uu garan waayey ma naag miya tan macalimad miya qof loo soo diray miya wuu fahmi waayey. Asigii naftirkiisa in gariibii la noqotay saddex maalmood shan maalmood xaaskiisa ay telefoonka qaba weysay uu dulqaadan waayey. Inta maalmood hooyadiis telefoon uu ka qaban waayey ama uu ku celin waayeyne caadii la ahayd. Ninkii inuu firo xaaskiisa ka qaatay oo xaaskiisa madax ka dhunkadu gaariga qaatay guriga hooyadiisu tagay. Hooyo waa iska taqaana miskiin waaye, waa cuqda ma taqaano, wax walba iska cafinaysaa. Ninkii marka gurigu tagay hooyadiisu marka uu guriga hooyo hooyadi maxay tiri cunugii okay maa tahay wax maa ku haaya maxaa kugu dhaca maxaa la ooyneysaa. Hooyadii maba ogaba cunugii markii cunugeedaysa sabaysaa. Markaasu wuxuu ku yiri hooyo raali noqo, aasiya aha raali noqo, insha allah tacala waxaan rabaa hadda waxay ka dambeeyeen inay cafisid oo waxaan kaga baahanay inay cafisid iisoo ducoysid. Hooyadu waxay tiri wallahi markaas waa kuu ducooyay cunugiigaa tahay hooyo caruurteeda inkaarta ma jirto ilaa xadka laga badii maahayne. Marka waxay tiri hooyo maalin walba waa kuusoo ducooyaa, aadan kuusoo ducooyaa, cuqtana kuuma qabi, waana kuu ducooyaa. Ninkii maalintaas waxay ka dambeysay marka wuxuu qaatay cashir. Maalintaas waxay ka dambeysay subaxii markii gurigiis markuu ka baxay hooyadiisu waca, shaqada markuu kasoo baxana wuxuu soo baxa hooyadiisu soo mara. Hooyadii waxay noqotay faamilkiis wuu ka hormariyay, xaaskiisana aaday ugu faraxday arintaas. Waxay tiri farxadeeda dhanba hadda saana farxadeeda waxay ku jirtaa tiri farxadda hooyadaadi ku jirtaa. Anna waxaan rajeynaa ilmaheena inay saas noo sameeyaan. Ninkii marka wuxuu ku yiri xaaskiisa ilaahay jannada ku geliyo, hadda adiga ahaa lahayn ma garanay waxaan sameey lahaa, caasi unbaan sii noqon lahaa. Marka xaas saasoo kale way jiraan, kheyr allah siiyo. Marka hooyada inaa baahri u noqotid waajib waaye, laakiin sometimes waxaa laga yaabaa qofka inuusan dareemin hooyadiisa, hadalku telefoonku uusan ka qabanaynin. Hadda adiga dulqaada weyse ka waran xaaskaaga aa wacday xaaskaaga, by the way xaas wanaagsan way jiraan, laakiin si general ahaan xaaska hadday kaa dhimato ama aad furtid xaaska inaad guursatid waa laga yaabaa. Gabadha ninka hadduu furo ama uu ka dhinto nin kale inay guursato waa laga yaabaa. Laakiin caruushow, hooyada hadday dhimato ma hooyadeen cumrigeeda allah noo dheere, hadday dhimato hooyo kale ma helaynaa? Dumarka adduunka joogna haddaad sukanta hooyo ma kuu noqon kartaa? May wallahi kuma noqon karto, wallahi billaahi. Qofkii hooyo haysta ama aabba haysto maanta jaanisa haysataa wallahi, weligaa dambana ma helaysa dii kaa tagaan. Maanta intay joogaan ka faa'idiiso, ka ducayso. Haddii kale wallahi maalin waxaa imaaneysaa dhehaysid maxaa saan ugu sameeyey waay. Adduunyaa laga yaabaa in lagugu ciqaabo intaa aakhara la gaaran. Waxaa la sheegi jiray cunugaa la dhahay oo maalin aabihiisu suuqu raacay, Yemeni ka dhacday, aabihiisu suuqu raacay. Marka wuxuu arkay koobabka qaar waa taqaana bir waaye, qaarna waxa caag kaa naqaano oo dhalada aa naqaano waay. Xoogo markii la socday oo wuxuu arkay koob biruu arkay, cunugii marka koobkii birkuu kusoo dhigay wuxuu yiri aaba koobkaanaa rabaa. Markaasuu yiri maxaa ku fadhiisaa? Markaasuu wuxuu yiri markaa weynaatid koobkan kugu sii lahay waaye. Markaasuu yiri maxaa dhacay? Markaasuu yiri adiba ayay soostaas kuma siisid caleesha, ayay koobabka wajibinaysaa, waxma kale ogo, adina markaa ayay oo kale noqotid, kanan kugu siinaa uu yiri, kanan kugu siinaa. Aabihii wuu naxay, what will you talking about, ani aabahaan ahay haahuu yiri, adiba taas hooyada ma ahon, cunug yar wa calalfitra waxma kale og. Laakiin inuu ilaahay jeclaayo ahaa. Sometimes dad qofka waxaa laga yaa qofuu ilaahay jecel yahay jaaniska ruus yahay. Ninkii asuu ogeen oo yaaban uu soo orday, hooyadiisu u yimid, qolkii kasoo saaray, sariirtii u dhaqay, caruurtii soo dhextajiyey, hooyo wuxuu yiri waxaa jibinaysid jibi, waxaa qasaysid qas, adiga gurigaaga waay. Marka hooyooyinka ama waalidka in loo naxariisto oo si wanaagsan loogu sameeyo ayuu loo baahan yahay. Qisooyinka marka waalidiinta ku saabsan runtii
iyo dumarka always waxa la sheegaa dumarka saan waay, dumarka saan wallahi, dumar waxaa jiro baahriyaada jiro, xaasas wanaagsanaa jiro, ma xumo xaasaska, ma xumo. meesha adi dhigtun bay kuu noqonaysaana, meesha adi dhigtay kuu noqonaysaa insha allah taala. Qisada koowaad intaas waaye oo ku saabsan tarbiya waalidiinta iyo fadligooda.